fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan u wareysa saaxiibayaal meel waliba oo caawa caalamka ka joogtaan ku soo wada caawayo ciyaarihii. Warar badan baan noo socda ku saabsan kaliibsi ku ciyaartooga iyo waliba ciyaarihii dhacay. Manchester City oo adkaatay ciyaarteedii ugu horeysay ee Premier League. Wale nimankan niman xoog badan waa arkuwaana. Wallahi waxay rabaan markasta inay Liverpool weerariyaan oo Real Premier League ku weerariyaan bay rabaan. Nimankan galabta aan arkay wallahi wali waa wixii wax laga qaban karin waayaan. City oo guuleysatay xilli Manchester United wali ay guul kale sii gaartay maanta, iyana ciyaartii way adkaatay. Ciyaaraha labada Manchester oo wax kaaga sheegi doono wararka ugu dambeeya caawa suu qaliibsiga ciyaartooga. Neymar oo markaa albaabada u furay inuu Manchester ku biiro, iyo PSG oo ogolaatay in Manchester iyo kooxo kale ay kibiyaan ciyaartooga Neymar kadib markii Barcelona ay ku weerareen ciyaartooga. Kadi xilli Barcelona haddana ay maanta dalab kala direen. Iyo warka ugu dambeeyay ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Alves oo qarka u saaran Arsenal, Sabio oo qarka u saaran Arsenal, iyo qodobo kale ayaanu caawa ciyaaraha ku soo qaadan doonaa oo uu qayb ka yahay arinta Real Madrid iyo Paul Pogba oo meel serious maraysa, iyo wakiilkiisu caawa xaaladu sii qarxiyay, iyo arrimo kale muhiim baan ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha bal warkii oo faahfaahsan. Nimankii Mansuur ahaa xirta Sheikh Mansuur war Maxamed Qadar muxuu kala jeedaa Premier League ay badiyaan ee Premier League ma bilaabanin ma waasaga ya Premier League asagu agosto bilaabana la soo lama lahayn Maxamed Qadar bisay ka noqotay asaga ya qay war ma ya Premier League ma ahan inna walay ma ahan kan waa Premier League aas iyo liirada wayaan kooxaha Ingiriiska qaarkood baa la tartansiyaa ha West Ham Newcastle Manchester City kooxo Ingiriis baa koob loo dhigaayo Asia lagu ciyaaraa waliba Shiinaha lagu ciyaarayaayo ma ahan Premier League-na walay ma ahan ee balaayada ilmaha iyo ilmaha aanu jirin ee ilmaha ku qabanayaan ragii waweyna ay turnaayeen ma ahankii idin walay kan waa Premier League gaabagabay ah oo la yiraahdo Premier League Asia laga ciyaaro Shiinaha xilli ciyaareedku intaanu bilaaban hortiyaa lagu baashaala marka City bariyahan waxay ka soo bixi kar weeyday maxaa yiraahday Manchester marka oo ay diyaaradoodi dhowr jeer baqbaqatay hadda ugu dambeyntii City ayaa maanta ciyaartii ugu horeysay waxaan la ciyaartay kooxda kubadda cagta West Ham waana tartanka Asian Trophy ama Premier League Asian Trophy loo yaqaano way ciyaareen waa kulan iska labado maalmood ah kadibna la qaadayo City waxay ku garaaceen West Ham goolal gaaraya 4 gool iyo gool bay ku garaaceen West Ham oo kamid ah kooxaha City la bartami doona horyaalka barka la baaso yacni la ka hor imaan doona ayaa maanta halkaas ku qabteen Cityna waa adkaatayo nimanka niman xoog la waa waariyare Liverpool isa soo adkeeya arhadde soo adkeeya nimankaar waxay u socdaan in kaartii inay ka dhigaan 31 sano nimanka niman shubwa nimanka waa taqaanin nimanka idinka horyaalka qaadira idinka qaadimo aridinka walaal haysta waa idinka cariisiyeen RCT dibadna Liverpool City u keen adiga Liverpool ba City ba loo hayaa carada Liverpool ba City maxay yelay sanadkii la soo dhaafay Liverpool horyaalka ma qaadin Soomaahan wallahi waa sanad yaablu aha war waxay awood u lahaayeen inay horyaalka 10 dhibcood ku qabtaan inta la garaacay horyaalku waxa laga dhigay 4 dhibcood la keenay marka City horyaalka aan islahayn Liverpool ba qaadaysan imankii diiday wayaan marka waxa wayaan marka Liverpool xagaaga hor waxa lagu saadaaliyay inay tahay maroodi laan geedka qabsaday ma laanta ba ahayn karta micnuhu Liverpool oo kaalin kuwad gashay waxay la mid tahay iyagoo soo dhacay tusaale ahaan waxay la mid tahay uu Liverpool oo kaalin kuwad gashay horyaal qaaday waxay la mid tahay waa waxan dhacayn waa maroodi xoog weyno geed laantisa qabsaday laantaas uu kala laadayo ma maroodi laan haysa kara laanta dhanba soo jabaysa geedka haduu dhinac ka qabsado geedka dhanba soo jabaya marka waxa lagu Liverpool in horyaal qaado waxa aan waxan dhacayn waa sida maroodi laan qabsadayo laan geeda qabsado dhahaya laanta baan rabaa inaan ka liifdo oo yacan aan kor u haysto ayaan rabaa marka maroodi ma celi kara laan waa iska soo jabaya geedkii waad arkaysaa ninkii kor jiray hoos jira marka sidii waxay sameysay Liverpool waxay tiri waa maroodi waa hoggaan qay qabanayaan waa iska soo dhacayaan hadhow marka waxa weeyaan nimanka galabta la arkay City wali waa niman balaaya hadda shub iska soo dhiga nimanka waxay wacad ku marayaan horyaalkii saddexaad xariir inay rabaan inay qaadaan bay doorayaan nimanka Premier League orod u noqday mar 100 dhibcood ay ku qaadeen marna 80 dhibcood ay ku qaadeen ya laba xil ciyaareed waxaa lagu qaaday Premier League 100 iyo maxay tahay waa 198 dhibcood ba horyaal laba sano lagu qaadaya marka nimanka kan waxay doonayaan in kaartiin sanadkii hore iga 30 sano ka dhigay 30 sano in kaartiin ka dhigan sanadkii hore
هذا وحي الربان صدق يكو سنة كده كان البريميرليج سيسو كتان مركز نيمان كو غلط وقعد كهذا باب جوارديولا نيم بدار رض وقعد يود الغاتة باب جوارديولا معه نجاح هذا يا ها اسمه برشلونة مو معمول كره مويانة يا بايرن ميونخ مو معمول كره يا مويانة بريميرليج مو يمد هدورو شيء جايو أنا نحز نوب بوتين يا توبرونا لقى ده معه توبروين كيا هدورو شيء مو بريميرليج يمدو وين يمد يود الغاتة وين يمد واقص إذا والو نيكي ووري بدار البرمليج غادي هو واك ايدين والو يو لبس نحري برمليج غادي يو ويان ونيكي قوه ري سدح ذا كوب إقلا لقا ديقا وضا غادي ويان إذا كان وعطيه ودو الغادة نيكاس بدار تلو ايدين وريرين ايا وارياه اني كانوا أفر اي قول اي قول بي قلبتو كوبات كاذي واسهم كاقات كاذي نو وحا قول كوري عيارتوغا بالاقرينو وطي واسهم اي ماك نوبل ايا قول كوري يو لكن ستي عيارتوا براجي سيو ويل كيار اي لقو مقا عوي منيشي ايا قول ايا قول عيارتو كاديغي كدبنا دافيد سيلفا ايا عيارتو اللبي يو لبا قول ايا قول كاديغي كدبنا وحا لسوق لي مسترحي مسترلين نيكا روانين قطر بدني والله نيكا العمد كتور ويان هوب اسكا قساري مركا غار قولاش يهد دستا ستي نيكا وكود دكستي مدحو حل عيارت labaatan labaatishan sadanku gool u farinaya Guardiola aadniga waxa lagu siiday Sterling bana laba gool raacsaday daqiiqadii 79aad iyo 72aad City markaa 4ta gool bay ku adkaadeen maanta ciyaartu sidoo u ciyaaray qaybtii hore ciyaarta waa guud ahaan ciyaartu sidoo u ciyaar waxay ahaayeen waxa lagu soo bilaabay ciyaarta bravo Danilo Ancelino oo ninka dambeedka bidix la soo celiya soo gadib u soo gateen Laporte Harry Wood Bayliss Rodri kunki uu riba la safay David Silva Doyle Barnaba Bovedo Mneche yaan idin qaldi ilmo yar oo hadda la ciyaarsiiyo Romain kuwaas oo ciyaartoodu muhiimka ma ahan iska jira ahay kuwan la dhahay Bovedo iyo Mneche iyo Barnaba iyo waxa seen ku sirin nimanka niman balaayo hubkoodi waa kala qarsan yahay kuwan waxa waya ciyaaraha sabtimada ciyaaran baa lagu talagalay marka waa kaayo ciyaartoogi maanta safka hore u ciyaaray badalna waxa lagu soo galiyay Walker iyo Stones iyo Sterling iyo Gondogan iyo Sishenko iyo De Bruyne iyo Sane iyo Bernardo iyo Bosso iyo Rakalo waweyn waa yimid inuu ciyaarta marka City 4 gool iyo gool bay ku badiyeen ciyaartoodu ugu horeeyay waxaanay garaaceen West Ham Newcastle bay la ciyaarayaan sabtida sidoo kale Manchester United bay inuu ciyaartay galabto war waa guul kale Manchester gaarayaan wallahi Manchester sanad waray soo wada ha suuqan wiil ku jiraan rag waweyn waa soo socdaan haddana maar waa loo laayay Manchester xagaaga dambadax dijisa yaala Manchester cidda waa wareen laakiin sanadka soo sanadkan isku soo aadan Manchester amad ku turbay tahay afar gool bay ku garaaceen ladies afar gool iyo ever bay ku garaaceen goolasho waxa Manchester u dhaliyay inuu ciyaartaydi ay galabtu ciyaartay ciyaartoodu kala ah ninka la yiraahdo warwaahe warwaake warmuwan waxay oo warwaahe ninka la yiraahdo Mason Greenwood ba gool la yidhaqay sidaad Rashford ba daqadi 27aad gool xiga dhaliyay Jonas ba isna gool la yidhaqay kontri koowaad markuu gool la leexta waa barxay ilaahay amarka waa ninkan wajiga maxaa laga war madax xumaan kubada ku dhufsan karin uu iska barxay markuu dhaleexta bal wajiga soo fiirso waa ka sii barxaya sawirki barx uu isaga laga sameeyo yacni uu leeyahay qarqaraya yacni nin habeenka waxa war register ku maadeystaa wuxuu ilaahay war sawirkiisa ku maadeystaan oo asda ka hor asagoo kubad inta lagu soo tuurayo wajiga sa ka dhigayo shock sambal arkay marka waxa wayaan waa sabir loogu maadeesto sidii buu hadda gool maanta gool buu dhaliyay Martial la derba jisaa buu dhaliyay afarta gool bay ku badiyeen Manchester ciyaartoodu u ciyaaray waxa kamid ah qaybta hore ciyaarta Romero Wan-Bissaka Spider ninka yiraahdo wayaan duula Lindelof iyo Bale iyo Rogo iyo Tomineyo iyo Pogba iyo Greenwood iyo Mata iyo James iyo Rash qaybta labaadna waa lagu baraarayay waa lagu dilowday waa lagu ismooleeyay kadib baa lagu joonisayay yaan geeyay Matijay Garnett geeyay Andreseyay John Guys Lingardes Gomez iyo Martialis United bay galabta ku badiyeen iyana waa niman maara loo laayahayo walaal Manchester waa kacsan tahay afar gool iyo bay isku ku garaaceen galabta war hadaanu labada Manchester intaa ku dhaafnaa oo aan suuq khaliif isugu ciyaartooga qabanana wararka caaw waxa ugu waweyn xaaladda ciyaartooga Paul Pogba waxay warar kugu dambeeyeen Real Madrid waxay sameeyneysa operation ama howlgal waxay sameeyneysa lacag 200 oo milyan ay ku soo heliiso inay ku iibiso ciyaartoogoodu waxayna lacagaas doonayaan ay ku damacsayeen inay ku sagcanta ugu soo dhigaan ciyaartooga lagu magacaabo Paul Pogba Real Madrid ilaa hadda waa bugbaysan tahay kama sabrayaan inay gacanta ku soo dhigaan ninka lagu magacaabo Paul Pogba marka Real aad iyo aad bay ninka kan u doonaysa waxay warar ku leeyeen Real Madrid waxay wadaa qorshey ku fasaxayaan ciyaartooga kooxdeeda si ma taqaan u sidan ciyaartooga Paul Pogba warkan waxa sawirinaya wargeyskaas wuxuu leeyahay Madrid waxay diyaar u tahay inay kooxda ka diraan ciyaartoogu kala ah Gareth Bale James Rodriguez Daniel Ceballos Marcos Asensio iyo Isco ciyaartoogaas bay doonayaan lacagaha badan oo 200 oo gaar inay ku helaan waxaan lacagahaas ugu babac dhigi doonaan Manchester bay u diri doonaan dalab aysan diidi karin 100 ilaa 200 markii lagu fardhiyo iyagaas ka soo dhiibay ninka marka waxay war ku leeyeen wali Madrid kama sabrin inkay ibagba inay raado inay la wareegto waxay war ku leeyeen inta ciyaariyahan bay suuqa dirti u saarayaan
ciyaarayaan Pogba oo isoo iibinayaan sidaan wuxuu leeyahay waariyaha bareysow marka aad isoo celinaysaa tiri waariya sidaan u soo laabo Pogba diga balan qaaday adoon Pogba ii keenin aanu hay iimaan buu leeyahay mareeku sidaan jiraa hada ciyaartoogiisu tababarsiinaya marka wuxuu war ku leeyin as wuxuu soo warinaya in Madrid ay doonayso shan ciyaariyahan inay iibiso lacagahaas ay ku doonayaan in ku subsidaan ciyaartooga Paul Pogba hatta wakiilka Paul Pogba ayaa maanta mustaqbalka ciyaartoogu shaki weyn si galiyo wakiilkiisu waa nin dhib badan waxa liraado Mino Raiola baa liraadaayo oo hadda wakiilkii dilayd ahaayo kaas oo kiibiya kooxda Juventus wuxuu leeyahay Mino Raiola Pogba maanta waa Manchester Pogba maanta waa ciyaartooy Manchester laakiin ma aqaan buu leeyahay bir waxa dhici doona hadalkaas ayaa hadal kale oo qarqal geliyay Manchester shaki weyn abuuray mustaqbalka ciyaartoogu wuxuu leeyahay haddaasa waa Manchesterawi laakiin bir ma aqaan buu leeyahay waxa dhici doona marka hadalkaasna wuxuu waa hadal Manchester looga cabsiinayo taas waa taa isla warka lagu miinsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah laba arrin baan u kala qaadaynaa Manchester ayaa loo bandhigay inay la wareegto ciyaartooga lagu magacaabo Neymar Neymar ayaa ogolaaday ayaa loo ogolaaday baa liri inuu ku biiro kooxda Manchester United iyo kooxaha kale si kalena Barcelona ayaguna dalab kale ay maanta gudbiyeen hadda waxaa lagu leeyahay Neymar xataa wuxuu u furan yahay yaa oo loo bandhigay inay iibsato kooxda Manchester United oo hadda Manchester bay garjirtaa baa leeyahay Manchester Neymar iibsada la yiro waa dalab ka yimaada kooxda Paris Germany Paris Germany waxa ayan ogoleyn lacagaha ay Barcelona soo bandhigayso kuma qanacsana lacagaha yaryarowga ah ay Barcelona bandhigayso kuma qanacsana lagu leeyahay waxaan ciyaartoogu maanta waxaynu maanta ciyaartoogu ay u bandhigeen baa leeyahay kooxaha Real Madrid Juventus Manchester United iyo Bayern Munich afartaas kooxood bay Bayern Munich oo ku jirto Manchester ku jirto loo bandhigay baa leeyahay marka Manchester ayaa ka mid ah kooxaha ninkan aadka u xiiseynay Real Madrid oo kale way qaadan lahayd Pogba oo raadiyay Neymar ninkii liidada way qaadan lahayd laakiin waxayna ku qaadan karin 300 oo milyan bay suuq u sii bixiyeen marka Real Madrid waa waxaan la filin Neymar xaqiiqdu u maro laakiin Manchester waa suurtagal weyn baa lagu leeyahay walow Manchester hal arin ay haysto xuna maxay le Manchester waxa laga yaabo inuu ciyaartoo ku diido inaanu jamiil ku ciyaarin maxay le iyagu sanadkan waa qamisdayo Europe League bay ka ciyaarayaan warka ugu dambeeyay waxay leeyeen Manchester ayaa kamida kooxaha maanta loo bandhigay inay Neymar iibsadaan Sheikh Nasir Khalifa wuxuu leeyahay war Manchester United oo war maad Neymar iibsataan Neymar igi ibsad uu leeyahay sidoo kale waxa loo banigay Juventus maalooda asaga Ronaldo sawir bay wada galeen ha markii barnaamij xayisiin bay ku sameeyay magaalada Turin bay ku sameeyay inoo waa laga yaabay Ronaldo ku yiri wariye Neymar oo warniyo adigu niyo maxaad Barcelona meelas ka doonaysa waxaan ku gadan karin oo aan rabnaa kugu haya warniyo maas ka Juventus inuu yiraahdo waa laga yaaba Juventus maanta waxay ka mid tahay lagu leeyahay kooxaha loo bandhigay oo uu Sheikh Nasir u bandhigay inay iibsadaan Neymar waxa suurtagal ah Juventus waa niman lacag haysto nimankaas khatar waa dilaydkii la sheegay ayaa qaatay nimankaas waa niman suuq ku tartamay weeyaan sida Real Madrid ciyaar iyo Barca ugu tartamaan ciyaariyahanno bayna ugu tartamaan talyaanigu niman fajista khatar waa fajisayaasha ciyaariyahan haddii faraq qaadaan waa la wareegayaan marka Neymar iyo xataa maanta waa loo bandhigay laga yaabay Ronaldo iyo Neymar bin iska garab ciyaaraan iyo marka waxa lagu leeyahay maanta Neymar waxa loo bandhigay inay iibsadaan kooxaha Manchester United Real Madrid, Juventus iyo Bayern Munich maxay yelay kooxda kubadda cagta ee Barcelona awood iyo tawar weyn uma hayso inay ninkan u iibsadaan warkan waxa soo warinaya wargeyska Mundo Deportivo oo waxa uu leeyahay Neymar inuu ku Barca ku biiri karo wax aad u adag sidaas daraadeed marka Neymar waxa uu doorbidaya baa leeyahay in uu aado dhanka Real Madrid ama Juventus ama Bayern Munich xitaa Manchester United liiska ugu jirta baa lagu leeyahay marka Neymar wuxuu albaabada u furay baa leeyahay kooxda Manchester United walow iyagu aanu jamiil ka qayb galin laga yaabaa inay ku qancin karaan waxyaabo qaar oo dhaqaale iyo mushaaraad ku saabsan marka Neymar waa ka soo wareegtay kiiskiisa lagu leeyahay kooxda Barcelona walow Barcelona still ay tahay kooxda ugu cadcad ee Neymar la wareegi karta haddana maanta Neymar wuxuu ku dareenaya qudhiisa baa leeyahay maadaama aanu ogoleyn inuu macnaha si joogo PSG oo aanu Barca qaadan karin wuxuu iska ogolaanayaa inuu Madrid aado ama Juventus aado ama Bayern Munich aado ama Manchester United aado kooxii dalab fiican soo gudbi ayaa Neymar gacanta u gali kara marka Neymar xaaladiisu waxay maraysaa ninkii xoog leh bay haajo u dhamaatay ninkii lacag haysto waa Neymar gada karaya maanta Barcelona dalab bay gudbisay shalay Barcelona dalab ayuu gudbisay waa laga soo diiday dalabkii shalay wuxuu ahaa Ousmane Dembele iyo Philippe Coutinho oo lagu daray 40 milyan bay shalay ku dalbadeen waa laga soo diiday dalabka maantana wargeyska la koob wuxuu soo warinayaa Barcelona ay dirbtay dalabkii ka dalab kale oo ah in Neymar ku doonayaan ciyaartoogu kala ah Philippe Coutinho oo lagu daray Ivan Rakitic oo lagu daray 40 milyan dalabkaasna waa la soo diiday lagu leeyahay PSG marka ma qancinay dalabaadka Barca ka imaanaya ah ciyaariyahanna iyo lacag yar la soo darayo Barcelona maal bariyan waxa bilowday haye PSG kan kugu jimiyaas dhar sida dhar qof lagu jimeeyo kale marban ciyaarinaysoo banigaaye kuwa midina anfacaya maya
هاي يكون بدنا نفع عيان ميه يكون جيم ركن جيم اذا كويه يعني بدك مفع ميه ركن مركب واسيد در لقى عيارتوك وذكر دقين ما انك استلبني يصوب بدك يعني العقب ولا سودي ذي ما انك استلبني العقب يصوبني ولا سودي ذي على دو قدام بيسعى ونمر روح الله يحي نمر روح وكله ينسكه وقلاده انه مانشستر كبيره ام ريال كبيره ام باير كبيره ام جوانس كبيره شيخ ناصر رالي بكويه حميد تايني دعوه ما دام انه برشلون اي نكبحي كريم لعقاها عيارتوك اللي قربه حتى برشلون كم تاكو على الله بنك نمر بالقوله لكن برشلون العقب غريسمان اي كو يستيبا ايغو حتى دين لاغو كاناي كاب كلمه غشان كريان عاوه اي عياره وركه كلي اوغو ميسر يرا وخا كميدا حالده كوخدا كوبدا عقتا ارسنال لبا عياريهان بي قرخه او سارنتهي لغا يابين دور كساعدود سو ادني كو دواقان حتى هو سدح عيارتوي نينكا داني الفيس ليرادو و هو قرخه او ساريها با لغو لينو ارسنال كو بيرو وحنو الفيس حتى سيده وركه هوريد كو سو غدبينا و رالي كلي يحي انو مشاركيسا كوخدا ديمو ولو ماركي و بي جي جوغ 200 كوتو قادناي و هو حتى ديار و يحي انو مشاركيسا هوس و ديغو سي و لميدو معنكيسا رونا ايمري ماركا الفيس و خا كما قري كور انو بريمير ليغ انو كا عيارين مارك و خو دونيا مادامو سيريا كاسو عياراي فرنسا كاسو عياراي لالي كاسو عياراي jarmalka iyo waxa u furan iyo premier league labada meel uu qabtaa laga yaaba haddii wax uu rakulin arsenal baa laga yaaba inuu ku biro premier league uu ka ciyaaro horyaalka xisaha badan arsenal baan uu qarka u saaray yahay leeyahay hatta mushaaradkiisa uu hoos u dhimaya hatta warar kale ayaa waxay inuu leeyeen arsenal waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooda dani sabios oo ninka qadka dhex ugu ciyaara kooxda kubad cagta real madrid laakiin arsenal waxay sugayaan haduu sidaan oo ka yiraahdo maxay la sidaan asiga jirtaa haduu yiraahdo sabios anuu qadka dhex yaan facaya waa uushanaya hadii uu yiraahdana warar waa yahay iska sii arsenal marka waa la soo siiray Arsenal marka waxa lagu leeyahay Arsenal waxa aad ugu muuqata in la wareegi karto ciyaartooga lagu magacaabo Daniel Sabios oo nin Spanish ah oo qatar badan oo qadhiha oo aad u shaqeysanayo laakiin waxa soo yaan baan leeyahay in Zidane uu yiraahdo okay waa yahay hal iska sii Arsenal waxa ninkii kale Everton hata way doonayaan oo dhaqaatiirta Arsenal waxay u safrayaan Brazil oo tijaabo caafimaad baan halka lagu marsiinaya Arsenal waa ka xasantahay ariga ciyaamadeeda laba haysa kara caawa way hayo caawa yana ciyaaraha waxa yana kamida iyo suuq qaliis ugu ciyaartooga Napoli ciyaartooga ugu ciyaara ee lagu magacaabo Lorenzo Insigne wuxuu ka codsaday James Rodriguez inuu ku soo biiro kooxda kubadda cagta Napoli warar ayaa sheegay Napoli ninkani kula tartamaysa kooxda Atletico Madrid hadaba ciyaartooga radio kiskis waxa uu sheegay waa ninka la yiraahdo ninkan la yiraahdo wayaane iyo Napoli ciyaara Insigne wuxuu radio kiskis u cadeeyay in albaabadu furayeen ciyaartooga waaweyn kooxda Napoli ay u furayeen ku soo biiri karaan wuxuu leeyahay James waa nin number 10 oo qatar badan buu leeyahay waan jeclaan lahayn buu inuu la soo biiro halka kan Barcelona iyadoo aan xal idin ku soo gudbi warar sheegaya inay dib u soo iibsanayaan ciyaartoogooda dambeedka bidix ugu ciyaaraya Marco Cucurella oo nin yar oo iyagu ay soo saarteen ay iska iibiyeen inay dib u soo iibsanayaan waxa lay warar ku Barcelona ninka la safray ayuu la safraya ciyaartooga ay dib u soo iibsadeen waxa suurtagal ah in aan dib u sii iibiyaan oo Barcelona lacag ku raadiyaan lacagahaana Barcelona waxay ku soo gadan doonaan lagu leeyahay ciyaartooga Junior Firpo oo dambeedka bidix ka ciyaaro ninkaas oo xagaaga dambe la tartansiinayaan ciyaartooga Jordi Alba marka wiilkiil Barcelona waa soo celinaysa la laha Barcelona inta ay soo celisay bay hadana sii doonaysa lagu leeyahay inay sii iibiso lacag badan ku iibiso difaacada ugu qaalisan kubadda cagta uu qayb ka noqday ciyaartooga lagu magacaabo Delight oo maanta tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta Juventus berin la soo bandhigayo qamisa hadaba ninka ugu qaalisan kamal daarigu difaac wuxuu ahaa ciyaartooga lagu magacaabo ninka la yiraahdo wayaane waa ninka la yiraahdo Van Dijk ayaa ah ninka ugu qaalisan oo lacag badan laga soo bixiyay 3 milyan kolobsi wuxuu yiri markii hore waa taageerayaasha markii hore waxay ku mashquulsanayeen lacag laga soo bixiyay ninka kanu laakiin hadda taageerayaashu way ilaween buuray lacag laga soo bixiyay Van Dijk maxaa yeelay bandhigiisa iyo lacagta laga soo bixiyay isu qalmaan buuray kolob hadaba Van Dijk lacag laga soo bixiyay kadib haddana waxaan arkaynaa Delight oo isaguna laga soo bixiyay lacag gaaraysa 75 milyan waxaan u dilaad ku biiraya ciyaartooga difaaca dhexe ee ugu qaalisa kubadda cagta ku biiraya Luka Hernandez ayaa lagu iibsaday lacag dhan 80 milyan Delight ayaa lagu iibsaday 75 milyan Militao Real Madrid baa lagu iibsaday 40 milyan Manolas oo Napoli isaguna ay qaadatay 36 milyan Pavard oo Benjamin ah 30 milyan Danilo Bishi wa Diallo bishi 30 milyan Hummels Dortmund 30 milyan Romero Juventus 30 iyo 26 milyan waa ciyaartoyga ugu dambeeyay ee baryahan la iibsanayo difaacyada ah waxa aad la yaabana lacagti 85 milyan ee lagu iibsanayo ciyaartoyga Virgil van Dijk ee Stella van Dijk baa ah ninka ugu qaalisan kubadda cagta laakiin Delight wuxuu qayb ka noqday ragga ugu qaalisan kamal daariga markii 25 milyan lagu iibsaday wakiilka la yiraahdo Firmino wakiil Firmino waa kaye ninkii uu qalqaalnaya lagu leeyahay Philippe Coutinho suurta galmi waxa jirtay Liverpool inay soo celiso ciyaartooga Coutinho xilli arinka ay jireen maanta xitaa waxa soo baxday Coutinho wax ka bedelay bartiis Instagramka uu wax kaga bedelay yaani waxyaabihii astaanta ay lagu garan karay Barcelona buu ka baabii baa lagu leeyahay bartiisa taas oo ka dhigan baa lagu leeyahay xaaladda mustaqbalka Coutinho aad u cabsi qabta cabsi tahay inuu ciyaartooga baxay u badan tahay xilli Firmino uu xafladiisa ku marqaaday Coutinho waxa shaki weyn laga qabay baa leeyahay in ciyaariyahanka uu Liverpool
liverpool dib ugu laabto waa kay xafladii uu farmiyo uu lahaabo lagu marti qaadayo farmiyin ba xafladii isku marti qaaday ku tiyo xil ciyaariyanka maanta la soo mariyay barsi instagram kiinu ka bedelay waxyaabo qaar oo astaan u aha inuu barsha kamid aha ayuu tirtiriba lagu leeyahay marka ku tiyo waxa laga yaaba inuu laabto liverpool marka la ku laabto West Hamna waxay maanta 4 milyan kula soo wareegtay ciyaartooga lagu magacaabo Sebastian Haller oo ka mid ah kooxda Frankfurt ninkan uu 6 sano bil kula wareegayno waxa noqday ciyaariyahankii 4aad ee kooxda la soo wareegto West Ham ayuu waa isdhisayaan ka war ilmi yaraas 4 milyan bixinayo lacag badan haya ya waa ninkan xagaagii hore ninka dhaliyay gool gaaraya 20 gool ugu dambeyn Trippier ayaa ku biiray kooxda Atletico Madrid oo xalay waqti dambe ku dhawaatay ciyaartoogu waa ka tagay Sporting oo si rasmi ah u noqday ciyaartoogu Atletico Madrid oo heshiiskaasna waa dhacayo Trippier Atletico Madrid buu ku biiray